maamulka khaatimo ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay weerar lagu qaaday xarumaha shirkadaha iskarta Talasam iyo waliba Samtel oo ku kala yaala deegaanka Banyaal iyo waliba degmada Hurufadhi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka khaatimo Kaysi Cabdi Yusuf ayaa booqday deegaanka Banyaal oo ay ku taalo shirkadda iskarta Samtel halkaas oo ku dhacay khasaare aad u ballaaran, waxaana wasiirka uu raaligelin u diray mas-uuliyiinta Talasam iyo waliba Samtel. Weerarkaasi lagu qaaday waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. sida aad ka warqabtaan 19kii bisha ay ka dhaceen laba dhacdoo yaryar oo lagu soo weeraray taawarada iyo hadii bebekeeda xarumaha ay shirkadahaas ku leeyihiin deegaanada qaar ka mid a sida Banyaal iyo Hurufadhi. Weerarkaasay geysteen dhalinyaro ka mid ah ciidamada khaatimo, bal inaanu uga tacsiyeyno ciddii wax ku gaareen shaqaalaha shirkadahana usoo calooliya laab qaboojinno. Wixii dhib gaadhayna indhahayga ugu soo aragno oo baa kormeerkaygu ku salaysan yahay hadda waad aragtaan oo dhib weyn baa sabalxaqiiqa ee hortiina ka muuqata. Annagana aan dee haatanka barhaadkacay aan dhex taaganahay waa dhacdo runtii aan ka xunnahay inay sidan oo kale tan uga dhacdo ciidamada yada ama ciidanka khaatimo, maxaa yeelay hay-adaha isgaarsiinta iyo xawaaladuhu dee waxa weeye hay-ada brifida isla dadka laftooda leh sheer ku leh, hadday tahay aqoon, hadday tahay dad waaweyn, hadday tahay haween. Marka waana shirkado u khidmaynaya shacabka alxaqiiqa annaga laftigayga dani noogu jirto. Marka intan oo kale dhacdo mid annaguna aanu isla ogeyn maaha oo siyaasad golaha Council of Ministerska Khartoum State wax ka soo baxay ama la isla ogaa maaha siyaasad bisil oo arrintan lagu fulin karana dee maanaan filayn inay jirto ama la sarayn karaba. Aada iyo aada waxaan uga tacsiyeynaa, kana raalligelinna uga direynaa dhammaanba madaxda shaqaalaha shirkadaha isgaarsiinta Telson iyo Sonten dhibaatadu ka soo gaadhay. Aada iyo aada baanu uga tacsiyeynaynaa, waayo wax shirkadahaas haatan haddii xitaa wax noo dhexeeyaan waxbay ahaan lahay wax noo dhexeeya oo annagu madax ahaan aan ognahay ma jirto. Goorsii horeysay oo maanta ay ahayd markii waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn ay si kulan u cambaareeyeen weerarkaas lagu qaaday shirkadaha Talasam iyo waliba Samtel. Sidoo kale kulan ka dhacay isla degmada Banyaal oo isugu yimaadeen garaad Abshir Garaasaalax iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa isna lagu cambaareeyey weerarkaas lagu qaaday labadaasi isgaarsiineed. Waa Cali Cismaan Isfacaal Dhagtar, wararka telefishka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Buu Hoole, xarunta gobolka Cayn.